subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Sheekadan waxa igu dhacday anigoo 15 sano jiro, sidoo kale gacantaan ka jabnaa maalintaasna dhaqtarkaan balan la lahaa. Meeshaan fariistay waa dad badan ay ku jiray cusbitaalka. Kadib anigoo meesha fadhiyo sugaya waqtigayga inta la gaaray, waxay soo hor istaagay nin dheer sida cal dheer oo kale. Aniga yaab, waxa isiri kan talow intuu ka imaaday. Aad buu dheeraa, timama madowna wuu lahaa, garna ma lahayn. Kan wuxuu eekaa nin tuuga, waayo wuxuu xirnaa jaakad aad u dheer, sidoo kale gacmahana wuu dhaqaajinayay. Aniga marka cabsi ay igu abuurantay gadaala u jeestay. Kadib ninkii wuu soo hor fariistaba. Markuu soo hor fariistay, waxaan dareemay wax inay zaid u soo urayaan. Waxay la tahay jaakadaas jaabka inuu ku qarinayo wax oo la dilay oo kale. Meed miyaa wax adi uraayo? Waan soo orday musqushan ku soo orday, waayo meesha aad bay u uraysay. Kadib musqusha waan soo matagay. Markaan soo dhammaystay waan soo laabtay ninkii ilaa amarkiis ma uu joogaba. Anna maxaa kaa gala u soo matagay? Xilligii waxay ahayd aan gudaha gali lahaa dhakhtarkan soo galay. Kadib dhakhtaradu waxay i tiri bandage iga furtay, warnio isilaali xanuunkaada waa daray. Ani waxaan ku yiri, ninka banaanka fadhiya ma aragta? Haa, waa arkay, ninkaas waa halis. Daaqadan ka fiiriyey wuxuu sameynaa ima qancininba. Aniga waan soo baxay dhakhtaradeydana waan soo macsalaameeyey. Markaan banaanka u soo baxay anigoo sii bixira, waxaa dareemay qof oo zaid u neefsanaya. Ninkan si fiican ugumaana jeedin, waayo uu sii jeeday. Anigana waa yaabanaa, waxaa islaa talow ninkan yaa waaye. Cabaar kadib uu igu soo jeestaba, wuxuuba ahaaba ninka cusbitaalka ku arkaay. Muu bixin ilaa markii uu sugaayay meeshan way uraysay. Aniga yaab, waxaa isiri talow muxuu sameynayaa uu la sii jeedaa? Ama wax cunayaa? Waa ku soo dhowaada marka. Markaa ku soo dhowaada ninkan hilib daduuba cunaayaba iyo dhiig islaameed. Anigana yaab, waa soo orda allahooyo, dhibkan maxaa ahaa? Marka lagu dhalaa ilan dhib badanaa maraysa. Halow booliis miya, war iga soo gaara, nin baa meeshan dad ku baabiiyey. Waryamaan dhacayo, hilbaa islaameed maxaa ku geeyey? Ninkan markii la baaray waxaa la ogaaday inuu dembiilo weyn yahay, gabdho badan oo kufsaday, ilmo badan oo dilay, sidoo kale ilmo badanna wuu afduubtay. Aniga shaqadii maana aadin, cusbitaalkii maana aadin, aad baan u cabsanaayey. Maxaa igu dhici lahaa maalintaas haddaana booliis wicilayaan? Saacaddan sidii hili baa la ii tuftufi lahaa, dhiiggaygana waa la cabi lahaa. Asxaabay layga saara, waana ku mahadsantiin daawashidin. Waa ilaa maaddiisa daaba noolahaba. Thank you so much. Asxaabta qaaliga sheekadan waxay quseysaa saaxiibkii Cabdiraxmaan, sidoo kale saaxiibkii 35 sano jira. Waa nin aad u weyn, micnaha nin buuran buu ahaa. Maalintaa shaqadu ka imaaday, sidoo kale taleefankiisa isbuuc ka horaa laga xaday. Wuxuu sameel garan waayey meel waduuna taagnaa. Saacadduna waxay ku beegneed 5 saac oo habeennimo. Kulley waxay ahayd xilli dambe, xilligaasna waxay ahayd xilliguu shaqada soo dhameeyey. Sidoo kale markii dambe wuxuu imaaday meel bas laga raaco, dad badanaana sugayeen baska. 2 daqiiqo kadib waxaa imaaday minibus. Minibus waxaa la yiraahdaa baabuurkan yaroo jaalaha ah. Sidoo kale baabuurkan waa raqiis, baska wuu ka raqiisisan yahay. Waxaan go'aansaday inaan raaco. Gudaha markaan soo galay waxaan arkay wiil yaroo 5 sano jiro oo lacagta aruurinayo. Sidoo kale 2 wiilna way iga horeeyeen, mobayl ay isticmaalayeen, anigana gadaalan fadhiyey. Baskii wuu dhaqaaqay, minibaskii. Sidoo kale waxaa jiro wiilka, wuxuuna yiri, soo dhama rabtaan kook? Haa saaxib, wiilkan wuu cabay, kanna wax yaruu cabay. Warheedha ma u baahan tahay? Waxay timaa jaalaale. Haa, kanna gaajaa haysa qululub dam. Wiilkan wuxuu dareemay inuu suuxi rabo, waay soo dhadaa dhib badan u jeesatay. 2 wiiloo agtiisa fadhiyeen mar horey suuxan qaq ay ku hayeen. Sidoo kale aniga waxaan dareemay niman meesha ka hadlaya luuqado kaleyna ku hadlaayeen. Kiifa xaalug dayb dayb, kuwan waa qalanaynaa wallaahi bilaa, hili baa noo gacan gale. Sidoo kale meesha mareyna waxay ahayd
Crest Chicken Farm meel lagu iibiyo chicken markii dambe waan suuxay waxaana ku soo kacay anigoo qol weyn oo hoola dhex fadhiyo wax yaalana ma jirin aniga yaab waxaan dareemay labadii wiil agteyda inay fadhiyaan wayna suuxsanaayeen anigana waxa sameeyaa garan waayey anna hurdadiyaa weli igu jirtay haa dhib badanaa markaasaa waxaan damcay kuwan inaan kaciyo waryaada kaca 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 waan baxaynaaye kuwaanna hurdo kanaa damcay inaan qaada ah waa qaadi waa culays badanaa wax haah muxuu cuna kan talow markaasaa albaabka aan fiiriyey meel laga baxo in la helaayo anigoo albaabka fiirinaa waxaa arkay saddex nin oo soo socdo waxay ila tahay nimankiina afduubtay inay yihiin nimankan cabdiraxmaan wuu argagaxay wuu naxay wuxuu sameeyo garan waayey markaasuu wuxuu go'aansaday meeluu ka baxo inuu raadsado wuxuu arkay meel yaroo laga bixi karo meeshiiuu ka dhex baxay wuu orde wareyga leexdaanaada guriga hooyadee meesha dhanna mugdii ahayd waxaana maqlaya dad idhaa waryaa soo laaba waryaa anigana waxaas waxba igama gelin waan soo socday waan soo socday xaafadda waxaan imaaday subaxii aliseydii 12 saac haah waa soo daala wallaa meesha dheera ninkan cabdiraxmaan xaaskiisa habeenkii oo dhan isu geysa markii aroo ninkeygi seetaay ninkaanoo suuxsan biyaa loo keenay markii dambuu soo naaxay ninkeygi maxaa ku ele markaasuu yidhi dhibbaa i qabsaday meel baa laygu afduubtay markaasuu soo xasuustay labadii wiil warheedhe booliisow laba wiil baa jiro oo waxayna joogaan meel la yidhaahdo farm chicken meesha ka soo baara anigana waan soo orday adi labo isbuuc kadib telefishinka waxaan ka maqlay labadii wiil waa la helay laakiin way dhinteen waa la dilay sidoo kale waxaa lagala baxay keliyihii beerkii waana la iibsaday wah ilaan kuwaas dadkii cunaan bismi illaahi raxmaani raxiim waa qiso xanuun badan oo dhacday asxaabay layga saara waana ku mahadsantihiin daawashadiina God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest.